baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho su'aalo waxay ku weydiyeen xubnaha ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sida faahfaahinta warkan ee magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan oo halka Soomaali Channel uga soo waranta fadhiga baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa shir gudoomiyay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka waxana ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya si xildhibaanada ay wax uga weydiyaan waxqabadka howlaha horyaala xukuumadda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeen warbixin ku saabsan hindisha sharciyeed ee ugu tala gashay in lagu dhiso maamulada dalka waxa uu ka horjeediyay mudanayaasha baarlamaanka iyagoona xildhibaanada ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka Cabdikariin Xuseen Guuleed wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaarisay sharciga maamul goboleedyada cusub ay dadweynuhu sameysan karaan iyo maamulada degmooyinka dalka oo ku dhex shaqeynayo dowlad goboleedyada dhismi doona naxdood inuu ku dhex shaqeynayo dowlad goboleedyada federaalka ayaa dhismi doona ayuu sharcigan ku dhex shaqeynayaa waxaa kaloo biis ah kaas kuma jaqaadaya kaasaa biis ah marka mabaadiida guud oo sharcigani waa mabaadiidaas waxaa kaloo mabaadiidiisu guud ka mid ah degmooyinku inay u qaybsan yihiin a b c d ee waa caasimada jamhuuriyadda federaalka ee ah b iyo c dna waa degmooyinkaas meesha ku qeexan oo kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo ah ayay kalayihiin shuruudaha gobol maxaa noqon kara dabcan goboladu waxay u qaybsanaanayaan labo gobollo waa gobollaha dajira jiritaankoodana uu qeexayo si rasmi ah dastuurka federaalka hadda jira sida utiin dastuurka federaalka wuxuu leeyahay gobollada dalku waa 18-kii maaragtay xilligii dowladda ay dhicisay jiray ayaa gobolada dalka oo rasmi oo ictiraafsiya oo la aqoonsan yahaya sidoo kale wasiira ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliya ayaa su'aalo ku aadan hindisa sharciyeedka shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waxaa wax ka weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka isagoona uga jawaabay su'aalaha ay mudanayaasha weydiinayeen xildhibaanka waxaa dhici karta 8 sano change ayaa wadanka dhici karaa political change ayaa dhici karaa wax badan baa isbedeli karaa waa inaa mar kasta ahaadaa qofka dublamaasiga soomaalida masalaya qof update ah mar kasta update ah oo la socdo waddankiisii waa inuu bartaa 2 sano oo joogaa oo noqdaa asoo aqoon dheeri ah oo ka helay waddanka wax iska bedelay lakiin haddaad ku sii daysid bannaanka 8 sano u jiro 8 sano kale u sii daysid muxuu noqonaa qofkaas qof ingiriis aa noqonaa markaas musoo mamaas dareen soomaalida kuma jiro qofkaasi nin ajnabi aa noqonaa qof dareen soomaalida ku jiruba ma aha waa inuu noqdaa qofka isbedelka waddanka ka jira la qabsadaa markuu la qabsado waa inuu geyn karaa oo gaadi karaa oo ka hadli karaa gabagabadii fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka jeylaani nuur yikar xamdi maxamed xasan somali channel muqdisho